بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أنت أيرنتي كدر سدين هشيز كي دحمري ما مر قبل هذا يحكم هذا إما كفرماش ماذا حكي ذلك الصومالية حل جيل سيدنا معنا يا والله أنو وشيء لو قصة وأنهم ماج إذا انتدوي وأيو سومايلاند والأوجي هاي إنه تاي دل ماذا حبنان أو حرمتي سي لصون نقضي كون يسقال بغي لحدن كي وولتري وان الانترناشنال كوميونتي اوغي ان ان سومالان طرف كاهي المشا marka waxa ay sameeyaan waa dhalanteed ka weeye haday sameeyaan wax ma noqonaysa wax ma u tagayoon nin shaqo tagay oo reer Soomaaliland sida kuu horaba u shaqo tagay oo isagana waqti inta uu ku qaadanayo aan la garan karin isma ka soo noqon doona laakiin en madamo war murtiyadkaas ay ku jirtay in xildhibaanadaasi gudaha Muqdisho laga dooranayo ee Soomaaliland matali doona tasmeena qayb ka ahayn burburka siyaasadeed amba faragelinta siyaasadeed ee ku haysa Soomaaliya Soomaaliland absolutely waxa weeye waa faragelintii aan hore anigu ka xildhibaan ahaa aan in badan ka hadlay oo ahayd markii ay talaabooyin badan ay qaadeen ee ay Soomaaliland waxba kaga qaad waayeen waxay bilaabeen inay Soomaaliland gudaheeda iyo dadka wada degan iyo dadka wada nool nabadgelyada wax u dhimaan dadkan ay ka dhex xaqiiqad xabura iyo faragelin fara badan oo xaqooda ka socota taas baa muujinaysa inay weli sii socoto waxaan kula talinayaa dadka Soomaaliya jooga madaxdeeda in ay kan waantoogaan faragelinta ay Soomaaliya ku hayaan oo iyagu danahooda kaliya ay ka hadlaan aanay ka tirsadaan halka si imika uu jirto shakhs u shaqeeyay kara Saudi Arabia ama uu shaqeeyay Imaraat ka shaqeeyay clean ka shaqad oo hadduu ku soo bixi karo inuu xubin ka noqdo golaha deegaanka oo qof Soomaaliyeed magac Soomaali bista laakiin qofkaasi ma metelo akada ma metelo dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland waa qof kaliya isku socda ma meteli karo laakiin war murtiyadkaasi ma la oran kareen madaxweyne farmaajo waxa uu ku raali gelinayay maamul goboleedada oo in muddo ay haysteen isla markaasna caqabad ku noqday arrimaha doorashooyinka iyo horumarka amniga iyo dhinacyo badan oo ay ku talaabsan lahayd dawladda federaalka horta aniga ku saabsan Soomaaliland anigu waxaan u arkaa farmaajo iyo maamul goboleedadu waa in ay si ay dadkooda ay u yiraahdaan Soomaaliland way jirtaa way toogtaa si u yiraahdaan bay mar walba waxay ka soo go'aanay gaarayaan ay Soomaaliland soo diraan laakiin waxaad ka dareemaysaa doorashada la gelayo ee kama dhici karto xuduudaha Soomaaliland gudaha kama dhici karto maadaama xuduudaha Soomaaliland gudaha aan ka dhacdo waa baadil maxma waxa shaqeynaya ma hadiraya waxaan dadka ilta aan fahmno dadka reer Soomaaliland fahmaan ay yihiin waxaas inaan wax shaqeynayn iyaguna way inta caqliyeystaan ay fahmaan waxa ay say wuxuu waa inaan ahayn wax shaqeynaya magaalo waxaan oranaya ku soo oran lahaa waxa la yiri nimba geel u hayn jiray nin kale dadna geeli uu hayn jiray ayaa ku dhex guursaday arrus soo kortay awr qaalmihii iyo awrtii iyo haalihii bay sidoo doonan ugu taxtagalo mid haday fuulayaan haday maalayaan arrus waxa uu qaatay inay geeli leeyihiin ba maanta ninkii geeli hayimi magaa soo yiri walaal geeliga waan qaadanaya geeli suu khaas ninka geeli u hayay suu garay ninka geeli si yahay laakiin aruut waxa ku waashan ala geelayayay ala geelayayay ala geelay maanta reer Soomaali waxa ku waatay Soomaaliland ay Soomaaliland wadii Soomaaliland tagtay way idiintii dawaan ay tagtay he